islaan la dhihi jiray araweera soo ma garaysiin araweera islaan dhib badan bay ahayd soo maga raggii ay u darneed marka gabar ay qabtee laba nin bay ku dartay waxay tiri gabadhan midna maalinta baa qabi midna habeenki nimankiina ma ogu marka dambe kii habeenki waa daraan qaadee kii maalintiiwala gabadha maa qabtaa haa kii kale wuxuu dhahaa waan qaba haa keeskii baa loo geeyey caraweela si waxay dhegaysta caraweela magaaladii duqeydii duxuseen oo kale u yeertay waxay tiri cerkana wuu qasay dhulkana wuu qasay anigaa qasee ragow u taliya madamisamo hadda kenya cerkana way qasanta dhulkana way qasanta daki qasana waad garanaysa waxaa weeye uhuur iyo rayla ninka u talina ninka waay saasoo mo inigo ani weydada na fiirisiin hooyooyinka hadda anigi ruto na fiirisiin rayla muna rayn kara iska bibimeya haddaa bibimaysiin raylana aa fiirisiin ha ad iniga daa fiirisiin aa sahmisiin rayla muna rayn kara ruto maka rayn kara ninkaasaa qashinka jir maka rayni ninkan asxaanu noo gare ninkan markii madaxweyne ku-xigeen laga dhiga kursigii labaad oo soo haray ninkana muusiina aadan barre ducaal uu siiyey majority leader ninkaa soomaali ma wanaajin mise ma wanaajin wiilka wasiirka ka ee mandera aadan maxamed wasiirka ninkan ashaqasi wiilayaasha kudi p sk uu ku jiro dor ibraahim ninkan ashaqasi soo ma garanaysiin marka diintana loo dadaalo ninkii raba inuu madax noqdo gobolkan laba sheey midna waa inuu iska daayo midna waa inuu sameeyo ninka raba inuu madax noqdo awalan waa inuu culummada ka dambeeyo hoostoodana uu soo fadhiisto sida aadan baro kale midda kale uu iska daayna waa inuu balwada iska joojiyo balwada qaadka iyo waxan iyo jaafugan inuu joojiyo waay nin qaad cuni nin jaafu e ama gabar jaafu e lama dooranayo waxaa la dooran la qof ogol kutubka qur-aanka iyo sunnada nabiga sal allahu calayhi wasalam matamsamo matamsamo marka annaga sahayna waan wadanaa sahay aniga ruto sahayda amada waan wadanaa sokor waan wadanaa biyo waan wadanaa caleen waan wadanaa waxaa rabnaa hooyooyinka inay shaahu noo kariyaan laakiin daa idii imaano kalonzo sahay ma wato wuxuu kudhihi cidi waa ku dhihi ani maanshaa maqabi majaani baa loo dooni sokor baa loo dooni raila uhuru wax ka sugaa annaka biyaha annaga sokorta annada cusbada annada waan wadanaa hataa dabkii qoriyi waan wadanaa hooyada waxaa rabnaa inay noo buruso